mayrka magaalada berbera cabdishakuur maxamuud xasan cidin iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada berbera ayaa maanta madaarka magaalada berbera kusoo dhaweeyey xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee wadanka finland mayrka magaalada berbera ayaa hadallo soo dhaweyna uga soo jeediyey xildhibaanka waxaana ka mid ah hadalladiisii waxaa noo farxaday inaan maanta kusoo dhaweyno degmada berbera gobolka saaxil faysal yuusuf cabdi oo ah xildhibaan finland magaalada fanta waxaa leenahay kusoo dhawow gurigaagi dalkaagii iyo isbedelka insha allahu tacaala kaaga muuqan doono dalkaagii hooyo iyo wixii aad kusoo kuri karto taliya tusaalaaba waxaan kusoo dhawowaynaa waxaan ku leenahay gacmo furan dalkaagii furan xildhibaanka dalka finland faysal yuusuf cabdi ayaa isaguna ka mahad celiyey soo dhaweyntaasi ay u sameeyeen duqa degmada berbera iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada berbera. Marka hore ilaahay baa mahadle anigoo labada iyo idinkoo labada isku keenkeena halkan dhammaantiina maayirka degmada saaxil iyo xildhibaanada la socda dhammaantiinba aad baad mahadsantihiin soo dhaweyntan. Dee kolley anigu nin dalkiisa imidun baan ahay, inkastoo nahay iminka dee xildhibaan kusoo kordhay wadanka finland golaha deegaanka oo sanadkii ugu horreysay adiga ku guuleystay. Marka fikrada iyo wixii aqoonsiyaasha aniga laftigeyga waxaan rabaa halkan inaan wax ka barto siday golayaashani deegaanka ugu shaqeeyaan. Geesta kale, gudoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland ayaa isaguna maanta madaarka magaalada berbera kasoo degay isagoo safar shaqo uu muddooyinkii dambe ugu maqnaa dalka dibaddiisa ka waramay oo sheegay ina uu howlo la xidhiidha baanka iyo arrimihiisa ugu maqnaa. waxaana kusoo dhaweeyey gudoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland mas-uuliyiinta baanka magaalada berbera. Waxaan kasoo muddo weyn waxaan ku maqnaayay dadka ingiriiska oo aan u jirayaa shaqaa khusaysa ahayd dhinaca baanka. Alxamdulilah, hawshii way ii soo ahayd, si wanaagsan bay igu soo qabsootay, waana ii soo dhammaatay. Waana hawl aan u baahnayn inaan muuta ayaanu qabanno. Wargac Cismaan Siciid, telefishanka caalamiga ee Somsa TV, Berbera.